deetana 3 cisho gudaheed ayuu madaxweynuhu isku yeedhayaa mudanayaasha golaha wakiilada marka maanta lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee doorashada golaha wakiilada muddo 3 cisho ayuu madaxweynuhu u qabanayaa maanta ay fadhiisanayaan deetana yeeritaankaas markay isku yimaadaan waxa shirkooda furaya gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya marka uu dhaariyo waxa shir gudoominaya iska dooranayaan xubinka ugu daada weyn leh kaas oo hogaaminaya marka waxay ku dooranayaan shir gudoonkoogii hanaanka ay ku dooranayaan wuxuu noqonayaa hanaan gacantaaga sidii awalba lagu dooran jiray mudanayaasha imiga fadhiya ay ku doorteen shir gudoonkoogii iyo kuwii ka horeeyayba shaqada inta badan ee golaha wakiiladu ay tahay mid transparent oo gacantaaga lagu doortaa saasay ku dhacaysaa kalfadhigooda ugu horeeya kalfadhigeeda maartay baarlamaanka wuxuu noqonayaa sanadkiiba inay yeeshaan istiiratan wiigo shaqo oo 3 kalfadhiya ugu horeeyna waxay ku sameeyeen xeeroosaadkooda saasuu sheegaya maartay dastuurku marka la eego qodobka maartay 44aad iyo wixii ka dambeeya saasuu ku bilaabmaya fadhiga golaha wakiiladu mar kale qaryaqaanku waxa uu istul taagayaa golaha deegaanka iyo iyaguna dariiqa ay mari doonaan marka ay maxkamadda gobolka ku dhawaaqdo natiijada ugu dambaysa ayaa maxkamadda gobolku waxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyagana isku yeedhaya halka golaha wakiiladu isku yeedhiyo madaxweynuhu golayaasha deegaanka waxa isku yeedhaya oo qabanaya maanta fadhigooda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha yeeritaankaas ay ku imanayaan wasaaradda ugu yeedhay deetana maxkamadda ayaa maartay gobolka ayaa dhaaranaysa soo sheegayo qodobka 66aad ilaa iyo 76aad ee xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka qeexaya hanaanka kalfadhigu ku bilaabmayo golayaasha cusub ee la soo doortay ee golayaasha deegaanka marka uu dhaariyo maartay maxkamaddu ay dhaariso ama garsoore maxkamadda gobolka ka socda uu dhaariyo ayna goobjoog ka yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolkaasi ay joogaan ama howlwadeennada ka tirsan barasaab ay goobjoog ka yihiin waxa maartay shir gudoominaya wada si sanlamida shir gudoominaya maartay mudanaha ugu daada weyn leh deetana dadka u tartamaya ayaa cod loo qaadaya hal dheeri baan loo kala baxaya oo qofka ay maartay xubnaha golaha deegaanka inta badan oo codeysa hal dheeri ayaa noqonaya duqa iyo ku xigeenka saasayna ku bilaabmay ku dhamay maartay noqonaysa kalfadhiga koobaad ee golayaasha deegaanka ugu dambeyntii waxa uu sharaxaad dheeraad ka bixinayaa meeqaamka dawladaha hoose iyo waliba halka ay ku qotamaan meeqaamka yeelanayaan iyo halka xukuumadda ka galayaan golayaasha deegaanka waxa weey waxa qeexaya maartay dastuurka golayaasha deegaanku waxay ka tirsan xukuumadda kama tirsanaa baarlamaanka kama tirsanaa maxkamadda saddex laamood ama waaxood ay ka tirsan tahay dawladdu golayaasha deegaanku waxay ka mid yihiin qayb ka yihiin xukuumadda waxay galayaan waaxda fulinta waxaana toos hoos tagayaan wasaaradda arrimaha gudaha oo maamusha oo kule awoodda maamul iyo dabagal iyo dhammaan ansixinta maartay qorshayaashooda iyo istiraatiijiyada iyo waxay ku shaqeynayaan oo dhammaan uu faahfaahinayo xeerka ismaamul gobolada degmooyinku marka meeqaamka yeelanayaan istaadka yeelanayaan ma wax madax banaan oo xukuumadda dhinac ka ah waa qayb ka mid ah xukuumadda weey Batri Koosar Maxamuud Telefishinka Sahan Hargeysa